rubni inaad aragtid runtii waana dhulka miibka adeer waxa weyn ciidanka badda bar baa jooga halkay isla baanu ka galaan dhagay bilaysku ama ka dhaw waxaanu ka qaban karo waa qabareyna ciidanka badda oo dhimid oo heega kaga jira odayaashu warka ma hayaan amar baan nala siiyay aanu amaanka cirgaabo sugnu haddana ciidanka badda wasiirka arrimaha gudaha na siiyay jananka ciidanka badda dhow waa ka sugaya xuduuda oogo amaankii halka waxa laga rabaa wixii ku soo haray ciidanka badda iyo bilayska inay idinku xoojisaan sharciga qaar buu dhigaya waa ka taliyay bilayska wey inuu wakiilka yahay axmed cumar baa wakiilka falgarasiyaa dhacaya isagaa qabanaya noo keenaya dembi lagugu qaadi karaan ma jiro ninku odhan karaana shici baa maxay ii qabta nin shici ma jirto sharcigaa ku ogoladeer waa ka taliyay bilayska sidaa mataa mise maaha waa la ogol yahay qofka shicibkaaba fal dhacaya ku dhegaya gacanta marka waxa weeye waxalmaar waxaan kaga baxayaa waxaan ku soo dhoweynayaa madaxdan martida ah aad iyo aad baan u mahadsantii runtii waa la koobado